jira gar ilaahay bay taqaana marka hadii xaq aan lahayd ama maareeyay dulkan digliga ilaahay aan lahayd ama aan lahayd caasimadu waa la isku hayn kara dadka hata wax ka hadii madaxweynaha dhisin dadkan ugaasi dhaqan bay leeyeen hoggaamiyaha qaban lahaa hoggaamiyaha kasoo bixi lahaa qabiiliya oran lahaa war dulka dawladda iyo waxaan inagu leenahay kala saara dad dulkan dawladda inagu maleeyin muslim baan nahay aakhiraana sugeysa iyo xisaab la sugeeyo inaga daaya marka niyo nimanka weey waa cuneen Soomaalida maanta dibkii ay ku taagantahay ninka maanta haduu isku daynahaa ee kan rajab qabna Xasan buu ahaa hadii Xasanay intuuna dhulkii dawladda soo celin intii yareeyay ciidamadii farmaajo doodhoobay buu kala daadiyay u dilay fiiri saddex jarnaal buu diray iyo toddoba gaashaan la sare fiiri gaashaan la sare waxay qaadataa soddon sano ugu yaraan inta ninku gaashaan la sare ku gaaro marka jeelo dhan buu dilay isra waxa ka daran salaakiil xigeenada Xasan intuu baabalka joogay dhinta xisaab mar ahaan waa raggii bedel leh ragaa kale marka niyo xasanayntii farmaajo doodhoobay xididku siibay marka masharciga hore wataa Cumar Geeli iyo Cali Maadi mana qaan Xasan waa masiibo kale naftigiisu way ugu dambeyntii marka dalka Soomaaliya siyaad bar markuu tagay kadib qabashu lahaa Soomaahan oo waa la qaban karay dhanka ciidamada iyo siyaasadda iyo maarkaysa arrimaha bulshada haddii Cumar Carte Qaalib Allah u naxariistee khudbadaasi kala dirtay ciidanka uusan oran lahayn haa duso khudbada hore la qabashu lahaa waxa weeye taadan oo safaaradii waddanka oo dhan way shaqeynayeen maareeyay Saudiiga safiir buuxinkii baa joogay waxaan oo dhan markii uu siyaad barbaxay nabad bay wada hayeen qaar kood xataa maareeyay diyaar bay lahayd ayay hawsha sii wadaan laakiin markii maareeyay nimankii booryaanka ay filadii qabsadeen oo isku dhaxdaalatay oo waddankii lagu gubay ayaa xataa wax kale iska daayay safaaradii waxay bilaabeen maareeyay inay lacag ransom bixiyaan ama madaxaha ku furtaa oo ay ka qaxaan arrintooda kala qaxaanaga waxa weey meesha hotel jiba gadaashii Soomaaliya deganaan jirtay waxa weey safaaradaha arabto dhan baa deganaa safaaradda talyaaniga meesha deganay safaaradda faransiiska joogtay macnaha yurubiyaanka qoysaskoodi ba xataa joogay waay magaalada muqdisho magaalada nabada oo waxay ahaan jirtay luqayra aayad qur'aana waxaa jirta naduura kuule suurada naxal ku jirto ilaahay subhanahu wa ta'ala magaalada ka warramay barwaaqi nabada aan siinay cuntada meel walba uga timaado oo nabad ku jirta laakiin nimada ilaahay ku gaalowbay kadibna lagu soo rogay cabsidii gaajada iyo gaajii cabsi baa lagu soo rogay oo hadda xamaraysa nabadgelyada waa laga qaaday marka niyo wadan dhisan oo safaaradii shaqeynayaan oo nabadgelyaha oo saasi ahayd hase yeeshee meesha wiye oo meesha ku fashilantay waa meesha cuqubada uga qaadatay soomaalina sanadkan si xun bay isku baratay marka nimanka la rabay inay waddanka hantaan siyaad bar ilaah baa saaray ilaah baa bixiyay yaa cuqud kale la soo baxay iyo waxayba ka dhigeen maaragtay magaalada muqdisho inay macuus siyaad bari iyo macuus daarood ahaydda daaroodna maaragtay dee soomaalida qabiilaha waa xukumay mukabid ahaayeen waxba uguma duweynay daarood dhulkooda leeyahay magaalada muqdisho ma lahaan magaalada muqdisho qabiil ma lahaan awiye ma lahaan daarood ma lahaan digil bari kale ma lahaan cid kale ma lahaan caasimadii soomaaliyeed waxay lagu heshiiyay heshiiskii talyaaniga lagu xoroobay heshiiska waxaas ahay raisul dawladda daakhiliga oo baarlamaanka oo digli mariflo ahaa raisul wasaaruhu waxa uu ku yahay ninkii saacadka Cabdullaahi Ciise in magaalada Muqdisho jaar garbay leedahay magaalada Muqdisho ma aqaan hadii inuu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa gubeenkaas uu waa inay tahay caasimadda shanta Soomaaliyeed ninka Soomaali inuu xaq u leeyahay uu ka dhisto uu dego oo lagu dhibi karin xataa duqa magaalada jaartarka waxa ku jirtay in beeshi ay dawladda maaragtay dawladda gobolka Banaadir dawlad bay lahayd maamulka gobolka Banaadir baarlamaankoodu dawladda deegaanka cidii u doorato duqa magaalada ee danta wada ayay ahayd ma hadda dhaxaltooyada lagu leeyahay waab gaali iyo maaragtay wax buurin iyo Daawud isku haystaan iyo Xasan Sheekh saas oo kala marka nimankan weey waa ku ciyaaran meeshii systemka dhan bay kharibeen waxa kaliya hadda laga soo kaban karaa waa ugu yaraan in caasimad ku meel gaari dawladda qaranka loo sameeyo inta balbeesha hawiye uu maskaxda iimaanka u soo noqonayo oo meeshii ay maaragtay u arki lahaayeen in magaalada Muqdisho tahay magaalada Soomaaliyeed iyagana ay sharaf iyo haybad u tahay inay Soomaali marti geliyaan adduunyada waxaan ugu jecelahay adanu dad marti ah oo Soomaaliya gurigeeda yimaado inta qado u sameeyo aan fariisiyo aan jeebsiyo cunto siiya maaragtay nabadgelyo guriga ku jiro hadduu hadhuuna iska taga marka wiil waxa la doonayaa inay u arkaan inay sharaf iyo cis u tahay in Soomaaliyeed iyaga marti u tahay ee ma aha inay maaragtay dadkiis baaro dhigtaan dawladdii baadaan dawladdii xoogan hadda Xasan Sheekh Fiiri shaqaalihii dawladda federaalku ku ciyaaray systemka dhan waa u gambiyay macnaha isagii baa madaxweynaha isagii baa ra'iisul wasaara isagii baa cid kasta kama hadlaya ninkan oo leeyahay Xamse oo maaragtay in iska soo shaqo tagaya marka niyo dhibaato hadda Fiiri hadda Puntland Fiiri waxaa la yiri xisbiyada ma ogtahay in la yiri xataa digli brief la jiray weyn iyo beelaha kale Soomaali cidii ka joogta xisbi Soomaaliyeed saada cod heshaan waddankaad ka mid tihiin Fiiri dawladdiiba wataa dawladnimadu waxa weeye in dadka lagu abuus gareeyo lagu xadgudbo lagu baadilo maaha oo tiraahda ceelkaana iska la digal caabi mayso
وحسوا عسر الجاهل نينك استوى ودن كاجد دجن وين سكار كدولة نمرن وين من نمط الصاص كنت مع عدالة بيكون لسنتاي ولا عليها وين عدي عدالة دي عرادي عوضتي ضيال كي بالغدي حلا حرانتي حلاشي يعني هو سكقدر صومي وأنا نسيب در وين جبهتها مركي سوق العين قار كم إذا أنا جوان أركي جبهدة مركي س S D M ي S B M أوجادين يدقل أو مرفلا وإسلا سعوديين عيدن كذا يسكون دفنا جور برقاء دان خلدناين طبانك أما كوبي طبانك الصبح نمو يجو طبيب يال حيران بابور ووي سارن سيدي عرض أكل أي كسوق جلين دانك بقول بيدابا مركي سوق جلين تلي قيبتنا وحي كدلين مجال هذا بيدابا الشان ساري مركي سيداس بيل حيان قانتا أنا أركي مركي سي ويسو قد بين إلا إيو مركي سي أفقوي إلا إيو لابد جيت يغو وذا جري كسوة غالين كان كسماية إيو كان مركي سي بيدبا توسكا أفقوي كسوة غالين قوليهان SNM لو يعبدأي كسوة غالين إلا ينكاسي برلي قبدلي SSDF إيادونا براكت بوساسي كسوة دقاق دي إلا يوحي تماد دي قبجوغان ها بانديرد لي سكدي ده مركز نك قال كعيل لي نادو بنديرات لي وحكسوا بالله USC حمر بيسيد أكوسوا قالن USC وحندي كرايجا وقدم بي إيمان شاه مقالة مقدسه عيديت مس مجايد كي مستحيل أو جوجي مركز عسى فرفر ما يشاسي حوا الله وكو تاجر أي إثيوبيانك شن إيه طبعا عشان كده بما بحتان كسياد برة SDM SBM وحمر حمر بلا إيه فلورنسا إيه فيا ليبيريا إيه كده قال الله ميان أيو تجي سياد برة مركز يعني أيو يمد عيديت شان إيطان بريك الدب سوياش عن كويدين أي وحيت هاي جبهة هاسي أو SS تا إنت بدن وطي ومقع الصوماليات ستي ما وحي قول لسنايين قاب كالله صور لسي بلي لقو محاي لو وقتي قاسي إيطوبيا إيادنا بربرساني أو معني إسكو وقتي آن بربرني بانجي لبلي لقا يستمالي إلكترونيك وشقين هاي أسكرت وي جوغين محا أنك ما أركيسي إن بربريي إيجانا ما أركيسي معنيه إن أي تاج نادان سبب إلهي هذا. تاسي هذا لو إسكاع داي ضد بدر مجع الله تولدنا الصومالية عاصمة مقدسية هاي دورك سنة جدا بيسبب وطن كلام إسكاع قيقي وبيشوي بيشوي وواحد صومالي كلام دري واحد صومالي تحيي واحد صومالي إذا تلاو كهاي وايو وجان كي سيفتي وران كي بالودي وحياتين كرسي كفرستان صومالي دجيان عروت عارسيان ما بتكريدان حصي أشياء هذي وقفوا عنا إنس كمان يكرو. يعني ما كان يتوبيه أن كنا بحوي نمارك تقولي في مجال بمركز صراحة محارة وبنائي ورمضان يدي بيكسود دقين وحوي نمارك تكره ويجب معوز جهجة حوت حتى نمارك هوي أكان روفي أنا USC ما SPM تساس وكلا مركز مركز يما دين هدي دادكي لوكال كازابة بولي قال إزينا كرسي كيسا لغو فريزي لغاك عين مكستي لسمة ديلين أنا مدعين وحا مدعين سايد تحايب الله يالي مركز واحد نوو بيانتا نمارك هفرق دير حمر iyagoo qori karbiina watay soo galeen hata hal baron may wadeen goobjoog baan aanu dibaatadii ugu weynayd ee meeshii ugu weynayd hubka ka helay wuxuu ahaa SBM iyo SDM aan dhahay oo wada socda ayaa u furay saldhigii kaydka ciidanka xilka ee Baladoogle qoriyahan suuga shilka lidka diyaaradaha ayaa Soomaalidu isku garaacdo waxa soo dhan iyo hata gantaal meeshii garo meesha ay ugu qaba isku meelan u socona marka markaysa waxaad xaqiijinaysa SDM iyo SBM oo ogaadeen iyo digil imirifla ah إن أي كوفرت قبل هذا نردن يجو أي قابل صناعين إلا يفجوي معني أي وضع قبتين تاسع معني بالدجلان وحيكوت على شبه هذا هسة أما جران كأي فروجو بلوي قلنا مركا كيد كأوجب بدن وهبر قدر هوب كأيكه للدانته مركا قبل هذا نحى كسوق جلين مركا يسمى معني بالدجلو أهمية بالدجلو ها واحد نوع تاع SBM تنفتي إذا قاب كورة الله أساسي وبعدين كلي ماين أبسمة كلا كجري تيجي لمريف لا كجري حتى مرتاحان ريكدا كجري وقلنا الرحاسن كلا ده تدبك للسعودي معنا واحد لور كي ما ريك جبل بدبلا قرنا هنا يتاي نصي أشياء SDM 2 صدح البلد جدا بيساعي سو قرن كده بمرك غيبت الحين هذا أي كسر بوستين خنيشم بقول لنا ديجل مرفلا هو جدا بيوطي SBM سو قرن كده من السياسيين تي ما ريك ديجل مرفلا وحالة الصي هنا يحولي هنا هنا جبل ده كعصدان شهاد جدود بقدومي والنقطة غير قري مركب ويسقرب قلين واحد قال مجرين عقدة مجرين maareeyay daarood iyo digri mirifleen marka colaad ka dhaxay waa markii dambe ay ugu maareeyay hata hoggaankii sare ee SDM la jabiyay ee SBM tii kala arartay macnaha saas uu ku yimid marka labada jabhadood ay diid oo socda u yimid Baladoogle
waxaa loo furay hubkii tignikada ah oo bakhaarada dhab ah loo raray waxaa yaalay wax kan iska daayay lidka diyaaradaha ee qoryahan maareeyay suuq iyo gaari yar oo uuna la dhaho oo Jarmalka bariya ayaa jiili jiray maareeyay marka xataa waxaa yaalay wax kan iska daayay baalkii wiishkii saaray hubka waxaa loo raray maalinka kaliya 45 zuuba ya ID loo raray odag cadiid meesha ka luminsay saasay waxa kala dhacday kaarayaashii looran jiray shiinaha oo kuwa yar yar ah oo ilaa 30 ah ayuu odaygu meesha ka xajistay masiibadaas maalinka balay dowlad cadiid uu rartay maareeyay looguma horeynba waa isla muddo kadib waa kii gaarkay ku duuleen abgaal lagu duulay wixii oo dhan markaas saldhigga balay dowlad maalinka loo furay ba dhibaato u dhacday way laakiin saldhigga balay dowlad waxa markaas macnaheey haystay sooma ahan SDM iyo SBM ayaa haystay aydid marka marka loo furaayo macnaheey isbahaysi ahaan maadaama USC uu gudoomiye u yahay ama uu kamid yahay oo siyaad bar la dagaalamayo qaabkaas ayaa macarkaysay macnaheey hubkaasi loogu furay miya gacanta waxa ku hayay SDM iyo SBM bil dogle halabadana ku jiray waliba SBM baa ku soo horaysay hadduulay ku rooyaasay yeeshay saliga iyo saliga carabiskana SDM baa qabatay SDM carabiskana saad ogtahay macnaha ninka haysta taliyihii koowaad madaxaan buu ahaa uu iska tegay nin digli miriflaa ku xigay waana meeshii bambaanoonka ciidanka iyo hubka lagu furfuri jiray ogow macalimiinta wax qaraxday waxaas oo dhanna digli miriflaa u badnaayeen dadka qaybta tababarka bixiya ani goobjoog baan ahaa walaalkiiba sarkaalka heeryada waa la joog ku jiray mar marka waxaad ogaataa SBM iyo SDM iyo USC sidii walaalo kale u shaqeynayeen intii ugu horreysay qorshe wuxuu ahaa in siyaad bara la saaro hase yeeshee markii cajaladii daarood loo rogay ayaa maaragtay la kala shakiyey waayo digli miriflaa naftigooda SDM-ta maaragtay rag badan oo gaar ahaan nimankan ogaadeen cawliyahan baa la socday oo xagga xadka ka soo raacay marka qaab xulafaysi oo maaragtay reebakool oo kale iyo reebay oo kale u socdeen SBM-ta xooggeeduna maaragtay duulay kuuru iyo ciidanka axmed cumar jeesi waqooyi ka raacay ahaayeen iyo absamo badan oo waamay dhulka ka raacay marka niyo uu qabiilkeena ma jirin balaayadu markii ay maaragtay wiyuhu bilaabeen inay filinkii daarood ka dhigaan markaasaa la kala biirmay oo la kala baxay oo duulay kuuru iyo xataa waxaa jiray laba guuto waxaa jiray majeerteen oo xamar dhowr beri sii joogay oo dhowrfaruuri looran jiray oo ujeedadu ahaa maaragtay in dowlad lagu dhiso oo lagu midoobo saasoo kale morgan keliya ka tegay majeerteen xoog bay ku lahaayeen ciidan xoog la joogeen yaa magaalada muqdisho ka joogay laakiin filinkii markii qabiil loo rogay waa markii tarafalaha ka baxday haweeyana markuu xamar keliya kusoo haray waa markay bilaabatay magaaladii inay soconaan waayo SDM digley mirifle iyo SBM adduule guuroya magaalada muqdisho beelasha biyaha mayna soo dhaafin mayna soo gelin magaalada alaleh marka laga reebo xoogaha sluubta yimid oo dib uga noqday marka markii ay iyaga ka noqdeen oo maaragtay USC ee magaalada muqdisho gabi ahaan la wareegtay ayaa lagu jidh ugu horeysa waxaa lagu bilaabay dadkii cadaadka ah xamar weyne iyo maaragtay shigaani iyo cabdicasiis iyo dhulkaas degdegan in guryahooda la jebiyo daabkii laga qaato gabdhahoodii la farxumeeyo bilaqa caadi ee ka dhacday oo dadka inta xataa intuuna abgaali abagidir isdilin nimanka raxamarkaa ayay maaragtay duulay kuuro nimanka wiya gaaraan abagidir iyo dublihii la socday xordega la baxay ay ku raxamarkii bay baabiyeen oo si xun oo bilaadan ka baxsa ula dhaqeen dukaamadii xamar weyne intii xustay ayaa weli dadkii dukaamadii la oran jiriyo raxamarkii o dhan baa la bilqaystay waa la xasuuqay waa la dilay waa gabdhahoodii baa la kursaday dee waxaad oday sheekha oo markaa joogay wuxuu yidhi waddankii yajuuj iyo majuuj baa soo galay wuxuu yidhi yaguug iyo maguug baa soo galay waddankii qof kasta oo iska carara dad badan oo maaragtay cid kastaa ku jiray marka niyahu dalaayadu waxay dhacday markii nimankii USC ee magaalada muqdisho lagu fasaxay amarlaan loo fasaxay gabadhii cad ee reexamarka maaragtay kufsi iska bilaabaan maalmahaasi ahayd maaragtay maalmihii tega haddana rajeer baa dadkii gashay caalimaadii wuxuu sameeyey ciidan loogu jiray shaabag booliisa an ciidanka ugu jiray wadaniyad soomaaliyeed baa lagu talagalay in laysku ursado 4 kun oo nin baa la habeeyey oo lagu talagalay magaalada nabadgelyo inay rido laakiin caalimahadii baa caydiid buu kor dhigay odaga caydiida waa u yimid wuxuu yidhi waxay absamo waaqan igu soo biira wixii digli mariflo ii kaala wixii abgaali wuxuu yidhi meeshaa lagu toogto waa arrinta say biyaanan agkeeda ka dhacday maalinkaas maaragtay boqolaal abgaala lagu dilay meeshaa anu ciidanka goobjoog baan ka ahaa iyo maaragtay mudulooda adu abgaala keliyaan ku dhiyanay marka wixii kale salbalaartu meesha ka bilaabatay ciidankaas ka bilowday wixii maaragtay aan mudulooda ahayn caydiid ba ayaa loo galay kadibna haddee wixii maaragtay kale ee gobolada kale adi kare way kala tageen kadibna dagaalkii caalimaadii caydiid markuu qaraxay waa meesha soomaali ku kala tagay qaranimadii soomaaliyeed ee ilaa maanta aan raadinayno ee meel ay gashaan la gelinay dagaalkaasaa la qaday su-aal baa taalla
oo maarkaysay dadka wali jawaab fiican aan u helin magaalada muqdisho ee maarkaysay markii dawladdi ay baxday ee waxa la bilaabay in la yiraahdo siyaad reerkiisi hal la raaciyo iyaguna markii hore isaga la dagaalamay haddana markii dambe ee heer waxa la gaaray daarood meeshii lagu arkay nolosha lagu dilo gurigii daarood ku jira wadadu marayo kow ha laga siiyo dadka kale xataa waa la dilay laakiin iyaga ugu darnaa waa marka faqash la dhigi doono haddii ogaadeen iyo absame ay ka tirsanaayeen xulufo ay lahaayeen USC waa ay diid u hoggaaminay digli imri flax geeyay dhig daarood meesha lagu arkaa la dilo say ku timaada xamar waxay ku timid niyo horta ari waxaan rumaysanahay bilmetelen maalki la dilay allah naxariistay abwaanka qaaliga cabdibashiir indhabuur iskuol bisyaagteeda meelaha lagu dilay degmada waaberiha degmada waaberi fi liberia meesha markii lagu dilay ar waxaan xustaa 300 absama maalinka hubka iska dhigay siyaad bari qabiil ahaan ugu xariistay iskuol bilisi oo yidhi ninkii xornimo doonka noo hadii la dilay maxaa noo yaal meesha hubka la daadiyey waan xustaay uu kabtan salamaan aa nala socdo uu hubkii urursaday salamaanku waa sababtay dekad u yimaadeen absamamesjoogay ayaa ku wareejiyey cabdibashiir indhabuurna sacad u ahaa abwaankii laxmada fiicnaa cabdibashiir fanaankeenii buu ahaa fanaan reewabi uu ahaa sacada marka markii la dilayn iyo dad bad wixii damiirka lahaa soomaalinimo ku jirtay arrinta way ka xumaadeen aad bay uga tageen aad iyo aad bay uga xumaan dad badan baa hubka dhigay waa meeshii waa lagu kala guuray ciidanka soomaaliyeed ee meesha dhulkaa joogeen maaragtay dhammaan beelaha soomaaliya dhan buu ka koobnaa marka cabdibashiir ayaa dilay aan waxaan rumaysanahay dad cadowga soomaaliyeed soo dirsaday ninkii safiirka maabendhido ka hadlayay meeshan waddankan secret service baa ku jiray arrinta in qabiil loo bedelaan dad baa ku jiray meeshaasi markay joogto dad baa waxay leeyihiin cabdibashiir indhabuur siyaad bar markuu baxayay ayuu arkay wuxuu yidhi baa la yidhi saaxiibkay afkii shalay ugu ammaanay heesihii khatarta ninka alifay laxamada khatarta ah berri haddaan baxana afkaasu igu caaya la ii dilo ma jirto miya taas aadan arrintaas waa dacaayad midda kale cabdibashiir indhabuur niyo dadku kuma kala yaqaanaan kacaan iyo wadani cabdibashiir heesaha xornimo doonku alifi jiray kacaanku isagu lugba kuma lahaynba heesaha kacaanka isagu lug weyn kuma lahayn dowladda siyaad barrina ma dilin waayo saan kuu sheegay nimanka marxaanka aad u hubaystaa ar waan joogay yidhi askari baan ahaa waan taagnaa qabiil ma jirin waxaad ogaataa xuseen jiraan xuseen kul baa joogay oo sideetan nin oo abdiala wataa nin walbaa joogay axmed ciriiri baa joogay jarnaalka salabaanka dee kuma soo tirin karo inta digli mirfle joogay waxaan xustaa wasiirkii digli mirfle ninka dabare abdisalaan sheekh xuseen oo ciidan wataa joogay dowladda siyaad barre ma dilin meeshan dad baa ku dhex jiray oo sirdoon ahaa oo dilay hadduu baa ku rooya kadibna waxaa suuqa la geliyay dhulbaantaa dilay ma aqaan kadibna waa sababta loo diray brofesor abiyan oo dhulbaanta ahaa waa inaad arrinta ogaato maaragtay dadkani dad qabiila ma ahayn waxaa kaloo dhacday waxaa jirtay niman afka xiran afxirashadan hadda la sheegaa berigaasaa bilaabatay hotel kale waxbay isbaaro dhigteen maaragtay waxaa dhacday waxay yidhahdeen wax alla wixii guyaha la joogto isla saacado gudaheed ciidankii covid castaa yimid nimankii iyagu waa saxbadeeyeen nimanka way ordeen hadday nimankaas daarood yihiin maxay duurka la galeen marka ugaarsi kama jirin dowladdu waa saddex joogtay diriya daarood iyo awiye iyo digli mirfle iyo beelaha kale dawadaagtaada dadka abwaanada qaaligaana waxay noqotay meel ka mid a meelihii soomaaliya lagu kala qaybiyey oo lagu kala tegay bay ahay waaysaan kuu sheegay dad badan baa yidhi oo ninka xorobo doonka haddii la dilay macnaha maxaa meesha noo yaalaba marka waxa weye niyow meeshan gacan saddexaad baa ku jirtay soomaalida waxaa lagu talagalay in laysku jabiyo laakiin jabhadaha s n m s d m ee u s c iyo s b m intaasi markaan ka imaano waxaa jiray yaraantaydii anoo kolleej ku jira niman la dhihi jiray daroogo maarkayse macnihii shuftay ahaayeen kelmadda shufta markay soo macnihii soomaalidu jidkay geli jireen baabuurtay macnihii sidoo kale dowladda oo waxaan xusuustaa markaasi bro 50 intay soo qaadato tuutaysan ay ku bursanayso ay ku xabadaynayso beeraha iyo meelaha duurka iyo salaxyada daroogadana maxay ahayd ma qabiil bay ahayd niyo waxaa jiri jiray ciidan darooga la yidhaahdo oo dowlad siyaad barrena ku shaqaysato u s cna ku shaqaysato xagga dowladda siyaad barrena nin dira oo la ohan jiray cabdicaluuq oo maaragtay u s c waa jidka ku dileen ayaa jiri jiray oo dad aada u xasuuqaa maaragtay hadduu ilahay ku rooyahay marka ciidamada daroogo la ohan jiray waa ciyaal daroogaysan bay ahaayeen xataa waxaa jiri jiray ar waxaan isheed saaray kuwaa daroogada oo taangiya ku dhex jira oo cirbadihii silingadii ku jira oo ku dhex gubtay maaragtay qabiil kastana waa ahaayeen lacag bay qaadan jireen wax maafiyo kale ahaayeen
markani waxaan wax laga shaqeeyay buu aha in Soomaali la isku busto in Soomaali ma aragtay in dhibaato weyn ka dhacdo hatta labadii oday ee daarood iyo wiil xabar ku kala ogaamin jiray ee Alan Xariisay Boqor Muuse iyo Boqor Muuse iyo oday kale Xaashi iyo Xaashi weeriyay saxaba ku dhacay wiilkiisa waa aragtay oo ka horamaya hatta dawladdu way diideen inay qarato waxa aanagu shaqo ku maleen wax dilay lama yaqaan إلا ما إن كان معناته سياد برا دقيقة ما دام سياد برا يكسر ماشي قعس ها دي فيري ما مصلحة يبودين سلوح بها هاين ورتا وقونا إن أوديا سياد برا يعني من كان أودياشا حمر كنت سنة يسكو هيستين وعطت وين بعد حتى لي ويا أوديا يعني كنت سنة حمر البوليس كاها حمرتي ماني وحيشو وقا وحاصر دم مركني ولا ما يغنى أودياشا واحد يلي وحكرت كردم بالدمي ما إن ما أودي لبضا أودي dilkii lagu bilaabay habeenkan caawan hadlayna ayuu wax garadkii xamar Soomaali lagu dilay aniga adiga aan sawal hadlayna hadeenu xamar tagno bari balaaya la toogan maawiya ma daarood baan digay mirigla ma dirba ma naqaan meeshan cadu baa ku jira ma aragtay aniguna waxaan ku yiri odagan xasan sheekh aad baan ugu shaki wax garadkii la dilay inuu kulaha ilaahaasayagu way marka niyo wadankan gacan saxad baa ku jirtay waxaani waa conspiracy weeyaan maana waa kugu soo cilinaya sidoo kale su'aasha ah daarood hal dilo meeshii lagu arko waa faqashay maxay ku timaadeen fikradaas waxay ku timid hawiyuhu ma qabin daarood waa faqash fikradaas xagga qoyiga ka timid oo maareeyay dadka qoyiga dadawada